wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland agaasimaha madaxtooyada jamhuuriyadda Denis Barsaab ku xigeenka gobolka Niigabiila iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa maanta kala qayb galay dhoolatus ballaaran oo ay soo bandhigeen taageerayaasha ku dhaqan degmada Alaybada iyo nawaaxigeedu waxaana mas-uuliyiintani sarsare ee xisbiga Kulmiye iyo wafdiga culus ee soo gaaray magaalada Alaybada kusoo dhaweeyay halkaas taageerayaasha mugga iyo miisaan kale ee ku dhaqan magaalada Alaybada iyo nawaaxigeeda waxaana khudbadihii halkaa laga jeediyay ka mid ahaa oo diidu ma nawaayo saddex isbiqaro baa jira laakiin codku waxa weeyaan xisbiga Kulmiye ay nahay waxaan horay geeda beeray aad iyo aad baan u salaamayaa badan ayuu ma qabtay Kulmiye ee waa ruux badan ba Kulmiye day noo qabtay cidna lama sumi karno saaxiibka nafta kuna sidee miyaa la sumaani socotaa waxaa ku bilaabayaa waxaa halkan hareeraha layla taagan yahay madaxyaha ruun ujeedadu ma aha inaan wasiirkii beeraha ahay ujeedadu waxa weeye waxaad muujinaysa waxa weeyaan mara meel la sudhaa cod ma keento laakiin codka waxa keena oo gacantiisa ku jira waa shacabka محمد سامح بوغان أرقى حرطة ستار تي في من مقالة ألي